kaaynantayd weynanima iyo ciyaalnima haysaa baasmo waxaan ku leeyahay codkayga hadduu kusoo gaaro meel walba joogtaa bay noolo anigu waan ku dhalay ii soo noqo waxaana waa maalmo way dhammaanayaan hadda kuu sheegay barin waa kuu sheegaya leewaa lay furay layma qabo just hadda waxaan ahay dad saaxiibo friends ah okay so I think inay fahanteen waxaana ka xumaanayaa I hope yani wari cadaani wuxuu socdaba wuxuu soo wareystay gabadhii baraha bulshada qabsatay oo tiri aabahayna Itoobiya deganaa hooyadayna Hargeysay deganayd kadibna aad ba lay dhibaateeyey gabadhaas asmo aad wada aragtaanood garanaysaan aabaheed buu wareystay wax allaale iyo wixii ay sheegtay qayb badan oo ka midna odagu waa rumeeyey bal arrintiisa waa dhageysan Rayan Bajaj oo hadda ka hor baan arkay mid wuxuu yiri wariyaha Axmedey BBC ma dhageysan markaa may aabo muxuu ahaa Axmedey oo af BBC ku waramooye weeye hirer baalka haatan Rayan Bajaj baan idin hayaa oo af Kenya ku waramaysa anigu garan waayey af Kenya ku waramaysa laakiin cadaysay ninkii inay kala tageen bismillaah salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu asxaabta sharafta leh waa mar kaliya muuqaal cusub bartaan adiga dheeganaysaana waa bartiinii waa barteen waa bartaan kulmi jirnay waa la kaamili bro aad iyo aad baan mahadsantiin kusoo dhawaada walaalaha qalbiga meel idinka jecel yahay allah mahad iskale mahadan la soo koobi karin kama guyimaysaa waan dunida dhamaanteed barnaamijka like inoo saar subscribe channelka inoo saar saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina waqti salaadayd intaynu soo tukada gabadhan waa gabadhii baraha bulshada aadka u khalkhalisay bal waxay rarta iyada laftigeeda ila arka sidii baad tahay inantii walaashayda taa tii weynid ma haytii rid masku fiicnaay xiliga joogtaa inantii baa timiday waxay waa gabadhaas aad arkayseen oo ka waramaysay aabaheed iyo hooyadeed iyo iyada wixii dhex maray iyo dhibaato badan oo qabsatay walow ay maanta ka kabatay alxamdulillaah ma sha Allah ay tahay su'aal badan dadku waxay isweydiinayeen habar yar ma lahayn miya eedooyin ma lahayn miya habar yaro ma lahayn miya eedooyin ma lahayn miya ayooyin ma lahayn miya barnaamijno casal isweydiinayay oo dadku ay isweydiyaan laakiin idinka laftigiina haddaan su'aal idin weydiiyo dadka kuwa su'aasha isweydiinayo derbijiifyadu maysan habar yaro lahayn dadka derbijiifka aad aragteen oo meel walba jooga eedooyin ma lahayn miya adeerro ma lahayn miya habar yaro ma lahayn miya awoowayaal iyo ayooyin ma lahayn miya aabi hooyo ma lahayn miya haddii aabe iyo hooyo kala tageen haddii aabe iyo hooyo noqdeen macnaha ay dad dhintay ay noqdeen dad ehela oo kale oo qaraabo iyo qansax iyo ma jiraan miya macnaha way dhacdaa waxaan uga jeedaa way dhacdaa bal odaygii oo waramaya ila daawado marka aranka sida uma jiro asmo waa inantayda aad baan u jecelahay iyo labada kale isku hooyada yihiin iyo kuwa imika ii jooga igu yar yar ba caruurtaydii nina hilibkiisa ma kala jeclaa maadaama aanu kala jeclayn asma waxaan u sheegay nina hilibkiisa ma kala jeclaa waxaan u maleynayaa nina labadiisa garbood inaanu kala jeclayn midigta haday goodana bidixda naafowda bidixda haday goodana midigta naafowda marka ana caruurtayda waan jeclahay codka aad maqlaysaan waa asma aabaheeda oo soo hadlay balse qof walba ma ogo aabaha wax uu sheegayo asma waxay ahayd gabadhii saacadihii u dambeeyey baraha bulshada qabsatay oo qoyskeeda markii ay kala tageen bannaan cidlaha ku dhacday aabaha ayaa soo hadlay codkiisii oo dhammaystiran ayaan kuu fasaxi doonaa balse waxaan kaa codsanayaa walaalaha kale inaad gaarsiisid si ay u ogaadaan wax aadan ogeyn aabahan wuxuu sheegayaa qof uusan waxba ogeyn aan kuu fasaxo codka aabahan iyo waxa uu sheegi doono horta aad aad baad u mahadsan tahay asma aabaheed baan ahay anigu arrimahan baraha bulshada lama socdo maadaama aan la socon ayaa waxaa dhacday inaan yaroon adeero ahay ayaa ii yimi dabadeedna wuxuu igu adeer waxaan la sheegayay maxaa ka jiro walaal asma maxaa ku dhacay aasaan ku yiri waxa kuma dhicinay dexagga hooyadii bay jirtaa baan ku yiri wuxuu igu yiri dabadeedna wuxuu igu yiri magaalada waxaa ku jidaa
inaad gabadhaadi aad ceeliso hooyadeed aad u dirtay gabadhan hooyadeed ay soo ceelisay ee magaaladeeda ay ka shaqaysanayso. Kadib arrinkii isaga ahaa inantaydii baan la xiriiray, inantaydii baa tiri dee adigana soo ereday oo gurigaagina waa kaaga soo tagay, ee gurigii hooyadan waa kasoo tagay, idin way soo ceeliso, waan shaqo tegay anugu. Marka arrinka sida uma jiro, asma waa inantaydii aad baan u jecelahay, iyo labada kale isku hooyada yihiin, iyo kuwa imika ii joogay igu yaryar ba caruurtaydii, ninna hilibkiisa ma kala jeclaa, maadaama ma kala jeclayn. Asma waxaan u sheegaya waa inaan yar khadiyada iska qaaday, arrimo ka waaweyn baa jiray, anigii hooyadeeda aad baan isku jeclayn. Oo waa dareemi kartaan dad isnecebli caruur iskuma dhali karaan, siyaabad jirta darteed imika halkan aan ka sheegi karin ayaynu ku kala tagnay, maadaama ayadiina lix caruur ah ayna korin karin, anigiina lix caruur aan korin karin, ayaa waxaan go-aan ku qaadanay inay ayadana saddex ay qaadato, anigana saddex ay siiso, kuwa ay siiso, aniga aan masaariiftooda iyo noloshoodaan damaanad qaado, ayadiina kuwa haysa sida aysay lamid ah. Marka waxaana u yara fududaatay ifan xitaa haddii ay la guursaday, xitaa gabar lix caruur wadato iyo gabar saddex caruur wadato way dee kala duwan tahay. Marka inantaydu inanima iyo ciyaalnima haysaa, aabba asma waxaan ku leeyahay codkayga hadduu kusoo gaaro meel walba joogta aabba ii noolow, anigu waan ku dhalay, ii soo noqo, waxaana waa maalmo way dhammaanayaan dawadka. Oo islaanta dee marka hore waan kula noolaanayaa, dee gabadhu ugumay tegin, booqasho ahaan bay ugu tagtay, Itoobiya iga soo tagtay. Dee waa dareemi kartaa dee waalid markuu waalid kale u tago caruurtiisa inay leedahay, war gabadhii adaa lagugu aaminay, bay istiri ayadii hebel aabbaheedii u dir ee magaalada, dee waa iska xun tahay imaka soomaaliyana waa iska dareemi kartaa meel walba, mahargiisa ha noqotay ama soomaaliya ha noqotee. Marka saa darteed markii loo yiri ba waxay tiraan meel aan u socdo malaha, aabbaxaasiisi baan isku soo dhacnay, caruur yaroo la dhalatay baa gabadhi markay shaqaynayso la yidhaahdo, bal asmay hooyo bal walaashaa qabo ama walaalkaa qabo, intaa yarba yaro dhibsataan u malaynayaa. Markaa gabadhii xaggeyga markii naloo soo dirayna waxa ay tiri dee maxaad ii ceeranaysaa gabadhii aan kala tagnay caruurta dhashay hooyadeedna ahaydna, waxay ugu jawaabtay aabbahay annaga shuruud baan kala galnay oo saddex in aniga haysa saddexna asiga uu haysto, saddexdii xaggee jiray baa tahay ba xagga aad. Marka dee ayadan xumaan dee umay oran waxay ila tahay dee magaranaysaa si u timaada gabadha. Marka intaa un weyaad yar, marka barbelinna ma jiro, ilkii carabna way isgaaraan baan filayaa. Markii u dambeysay oo asma aa wada hadashaan goormay ahayd? Asma dee maalma la weytoolaan wada hadalnay oo igu tiri shaqayn waxbaan deen raaraadinaya nin wariyo saxufiya ayaa i caawinaya, ninankaasaan i caawiyeyba igu tiri shaqo, aniguna de waan dedegsanaya, waxaan u malaynayay inay dee hooyada la joogto oo ayadana de maalintii iska soo shaqaysanaysa habeenkina dee ma garanaysaa gurigood iska imanayso. Markaasa waxaan is iri gabadha hooyadeed ba haddee wax taraysa dee ha ka xasdin, sidii baan dee uga gaabsada ma garat waa gartay. Aada umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed aaday kuu dhaleecaynayaan oo si gaaray kuu dhaleecaynayaan labada dhinacba, haddana dadka Soomaaliyeed oo fariintaada ay gaari doonto meel walbay joogaan, maxaad halkan ugu cadeynaysaa? Waxaan ugu cadeynayaa asma iyo shanta kale dee isku hooyada yihiin baanigaa dhalay iyo inta kale halkan ii joogto, ninna hilibkiisa ma kala jeclo, waxaan u malaynayaa ninna labadiisa garbood inaanu kala jecleyn, midigta haddee goodana bidixdaa naafowdaa, bidixda haddee goodana midigtaa naafowdaa. Marka anaga caruurteeda waan jeclahay, waxaana waa wax iska wareegayo hadalka bini aadamkana, haddii ay wax yar lays yidhaahdo waxbay ku darsadaan, laakiin runtii jirtaa taasa. Sida aad maqlaysaan, aabbahan waxa uu bixiyey xogta uusan qofna ogeyn adiga muuqaalkan daawanayo. Marka aad daawatay hadalkii asma, aad dhegaysatay hadalka aabbahan, sida ay wax u jiraan, qaabkay u fahantid, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad gaarsiisid walaalaha kale ee ku wareegsan xogtan. Waa mahadsantahay. Waa aragnaa odayga hadalkiisa, waa aragnaa waa yahay. Intaasaynu haddeen uga gudubno Rayaan, Rayaan Bajaj iyo waxa ay ka tiri ninkii odayga ahaa, iyadana afkinyaatigii af Ingiriis kinyaatigii iyo maya maya saayaanan dhihin af Ingiriis sawaaxiligii iyo soomaaligii isku jiray oo ay ku hadlaysayna, bal ila daawada. Hello guys, it's me Rayaan. Today I'm making this video
to clarify something and I want to talk English because I want you to understand me. So you guys listen to me and give me your attention. If you want to know more information, that's not your business. But I want to tell you, my point is me and Andres, we don't have relationship now. We are friends, okay? And everything is done. So actually, dadu waxa jira qoraalo oo qoraa asaga oo chat gareeyo banaad ka chat gareeyo oo markay arkaan su'aalo weydiyo has khald waaye waxas khald waaye asaga noloshiisa u daay has ka raaxaysto aniga rayaan bajaaj ay ugu barateen aniga la hadla okay so marka waxaan leeyahay nabadgelyo waa qof aad u fiican waxa waddana waxa friend anahay shala hada xiriir lehen everything maasha si ku dhamaadeen I hope inay wada fahanteen ina muhiimada furin kaleena ogaataa arintu waxa waye rayan ma la furmo su'aal qaba hada ku sheegay barin oo ku sheegayo le waa lay furay lay ma qabo just hada waxaan ahay dad saaxiibo friends ah okay so I think inay fahanteen waxaan ka xumaanayaa I hope yani ina iska dhaaftaan waa ka xumaanayaa ina qof aniga magaciiga aad yani ku ataa gareysaan please naga daayo marka waxa waye insha Allah taala fursada uu waayo uga soo hadlo haddana waxay ugu kulif inaan la soo hadlana daruufo jira awgeed because Soomaali aad bay u falan tahay magaalada soo ka socda nab walaasheena jidin garaysay maxaa la lahaayo waxaa ku sameysay qalada ku sameysay like a lot of things waxyaabo badan aa weydiisan so please guys stop su'aalo iyo war haddaa rabtiin maalo ba social media new drama ka socdo dadka new dramagaas la socda wayay wayay rayaan si fiican bay u hadashay waxay tiri war heer dhay haddii wax weydiinaysan aniga weydiiyey dadkan ninkan xaydin daba dhigay faraha ka qaada gabadhu haday ina tiri war ninkii waa kala dhaqaajinay wax naga dhexeeya ma jiraan khalas aday tiri tii maxaa ka raftaan oo Soomaalidu waa balaayo wey balaayo wey wax allaale iyo wax loo daba dhigay la garan maayo gabadhu haday tiri ninkii waaba kala dhamaanay waa kala tagay tii isaga haraday isaga haray isaga ara commenti ku dhiglayaashan sheegaya dadan kaba warqabin ba jira dadana qoon ba jira laakiin dadka daba joogo warqaba dhaa walaasheena isaga hara waa hadashay dadka wax fahmayay dadka aan wax fahmin Soomaali iyo qolo kale ba waa la hadashay labada dhinacba isaga iyo reerkiisi waa la hadashay xididkeed Soomaalidina waa la hadashay bimaana markay ku hadlaysay ingiriiska dadkaas ay la hadlaysay markay Soomaali ku hadlaysay inaga ina la hadlaysay waa ina la hadashay inuu kala hadlo intaas ku soo gabagabeynaya waxaan kaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh nabad galiyo nabad diino iyo nolol kulanteed warsan iyo weersan.